madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa maanta ka hadlay shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya gaas ayaa ka hadlay arrimaha dastuurka iyo federaalka madaxweynaha ayaa ka hadlay nooca dastuurka la doonayo inuu dalku yeesho isagoona sharaxaad ka bixiyay arrintaasi waxaa laga hadlayaa waxa weeye dastuur jira oo soomaaliyeed oo aan lo abuuray oo anugu markii aan prime ministerka ahaa aanu ka shaqaynay iyo kii annagu aan lahayn oo aanu ansaxsanay sidaan isu waafajin lahayn wey madaxweyne gaas ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay arrinta dastuurka ku meel gaarka ah xaladihii uu soo maray waxa uu yidhi sida tan waxaan u maranaya waa la socotaanu ogos labadeedii mise kowdeediiba ahayd 2012kiiba waxaa la yidhaahda kursiga assembly lagu ansixiyey xamar 855 qof waqtigaasna anaa jooga meesha prime ministerka ah kaa markii aanu keenaynay oo la sameynayay 5 sano mise 6 sano ayaa nimaleeda IFCC Independent Federal Constitution Commission committee miyahay ayaa waxay haysteen 5 sano konton milyanna waa ku baxdaa UNDP maalin walba waxaa la tagaa Nairobi iyo Naivasha iyo meesha la yidhaahdo Djibouti yaa September 19-keeda 2011-kii baa waxaan magacaabay guddi The Committee of Experts oo jawaari ka mid yahay waxaan u imaanaya arrimaha federalismka u imaan doona guddiga markaan magacaabaynay litmus testiga aanu eegayna waxa aanu qofka ku xulanaynay waxa ahayd waxa uu ka aaminsan yahay federalismka inkastoo odayga laftigiisa xaban maye jawaari aanu qabna inuu ahaa nin aaminsan federalismka laakiin gadaal aan ka ogaado inuu waxba ka aaminsan federalism si saraxad ah u hadal madaxweyne gaas ayaa hadalkiisa laga dheehan karay khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda federaalka madaxweyne gaas oo ka hadlaya khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ayaa yiri waddanku uma baahna in dib loogu celiyo xukunkii milatariga ahaa dowladda soomaaliyeed waa naga duubtay sax oo khalad we kana dowladda baas waxaana dhaafay maanta kama hadli karno oo kama musanno moolaaba haddaan joognaa hadda hal rabeen hore loo socdo waxaa rabaa marka waxaa hadda konton sano dambe lagu heshiinayo oo dowladnimo soomaali aan duminaynin maantana ku heshiinaa la rabaa waxaan ku heshiinana waxa qoraya waxa qoraya inay yaqaaniin baa la rabaa marka anaga buldaana marka waxaan rabaa 20 years dowladnimaha waana soo martay haddana dowlad soomaali federaal aa jirta inaan wax isku darsanaa rabnaa we have to sit back weenaan fariisanaa dugu fariisanaa daana maxaanu ku darsan kara dowlad maxaa nagala dhexayn kara maxaa annaga noo hari kara maxaa wadaagi karnaa maxaa la kala lahaan kara waxyaabaha dad qeyrad aan maqashaan oo mar walba aanu dowladda federaalka la xaganayo macnaheedu maaha dowladda aan la amnahay ma laba nimcad dowladda bilaan ayada abuurtay ayada dabada ka riixisay dowlad soomaali in la helo inkastoo aad moodo markastoo aan wax riixnaama in dib noogu soo laabanayaano sidda mararkaad aan kororsanayno dhanka kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay deeqaha lagu helo magaca soomaaliya isagoona sheegay deeqahaasi in lagu ekaysiiyo magaalada muqdisho oo keliya waxaa la yidhi 200 milyan oo dollar baa la keenay waxaa la yidhi inta waxaa la gelay inta u dhexaysa jowhar iyo afgooye wixii la wadaaga aawee waxaa la rabaa marka inaanan master balaana iyo tiro badan iyo shidooyin badan iyo ma loo baahna shirar badan oo la qabto waxaa wax sahlan weeye wax aanu rabno waxaanu haysano waxaanu la shirtagayno iyo wax aanu soomaali ka rabno wax aad u dhib badan maaha wax communicator ah maaha waxaan rabaa haddii la soo qaaday 200 milyan oo dollar in talada waxba ka sii armanaana maxaa leenaa
imisa gobol baan nahay, shacabkeenu imisa weeye, what's the population of Puntland, shacabka Soomaaliya waa imisa, maxaa xaq u leenahay? Because waxa lagu soo qaadaya waa under my name, magacii Soomaaliya waa lagu soo qaadaya, ma nin baan isagu lacag siinaya shaqsiya. Waa dowladnimada Soomaaliya waxa dhaqaalaha lagu helaya. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.